هلو هلو، السلام عليكم. هاني بروق نير تيني وفقي عبسية. رمضان مبارك. ملين معي لين اسم قلي مسمر بين اسم قلي ما قلي انتي رمضان تبلا انتي ان مركا رمضان خير قبتا ايان الهي انو ذو ويدي يدي الهي انك اغمس حوحان وكان الدونكي فرح باسكو هيا ايان الهي انو ويدي الهي ذنكي ان اي it's really sad. واختي أذك بالوتشرة إن حنون كان يدد بدن بوقافتي ورق وبدن واللي بالرق وبدن رق وبدن مدير بدوين مدلحة. بسم الله الرحمن الرحيم. سلامات من كل عفة تدكا بدن أو قلافتي واللي بالرق وبدن وحكم إذا هاينا نان آذياد وشعلا بانا علي لهين حريستي شنو إسرائيو انتي حنون كاسي قلافتي انتي در الله دم لكل موت كي ويمي انتي نوغن هاي انتي نانوين انتي نغاني انتي نان اقوم با الهي الهي وحن كبرية كفور رحين كاينو الباب بدي جنر وضفو الهي اذن كي بانا علي وحو هاينان عادي ياد وناكسن وضدكو دمج عليهين وصو مال نمضو ماركتي آد بوين تهي و قف الهي دبد يوغو دهابا كقرحي بوها ديلتران إذا بدن قفلت علي هي قفل نعبي هي إذن وارد ما يسوي إلهي خاتمة خير هنا وودا ختمه دتك أو كل عي حنوم كاسي وحكم إذا صاحب الضي رودا ميسان وادا وذا كرنا ميسان رودا دول كود دقاي قرك أي فوش رودا قرك أي فوش على دلالته إلهي سبحانه وتعالى وصور في فكري كرب يسوس عطايمك فيديو أيام ذيك حياة and أي دتك ugu soo bandhigay soo waxyaabahi u shaqeeyay iyo waxyaabahi aanu shaqeynin marka waatan rood. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waa anigu rooda ah oo maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin ku jira una mahadnaqaya awalan haygu horeeya ilaaha macbuudaha ee xalqaday umahadnaqaya dhammaan intiinii ducada ii dalabtay iyo intiinii ii soo ducaysay iyo oo igu horeeyaan asxaabtaydu Fadxiya Cabsiya, Safiya Tusmo, Ruqiya Cabdikhaliif, Hadaaya Sultan Riirash iyo intiinii kale oo dhan, intii walaal iyo waalid ee ahayd Sheekh Cabdixay ku jiro. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Jasaakumullaahu khayran ducadii aad ii dalabteen waa la ii aqbalay, macquulan intiinii soo ducaysay waa la ii aqbalay. anigoo markaa la jiifay xanuunkii koronaha 20 cisho maanta aan taaganahay. aadna maantana idin soo horfadhi wax ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. sidaa darteed waxaan rabay inaan mahadsanidan kabacdi aan waxoogaa idinla yara qaybsado dhibaatadii bahalkan iyo calaamadihiisa iyo waxyaalo badan oo inaan ogeyn insha allah. karantiin baan ku jiraa sariirtiiba markaa xafiis iyo meel kasta sariirta dushedaasna iska jooga. marka asxaabteyda iyo intii kale ka sii faa'iideysan karta waxa weeyaan koronahani waa cudur xag alla ka yimiday. anu waxaban aaminsanaya hawada wada dhibaatooyinkiisa ugu badan maanta waxa weeyaan ma garan kartid bahalkani meelaad ka qaaday iyo meel, laakiin intaan intaa odhan waxaan rabaa inaan idinku horeysiiyo fadlan fadlan guryihiin iska jooga. haddii aanay dani guriga kaa bixinaynin guriga hala joogo, adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga. ilaahay ha idin ilaaliye ilaaliye inta waxani dhinac inooga dhacayo, guriga iska jooga. taa marka laga tago ma garan kartid bahalkani meeluu kaasoo raacay, grocery store-uu kaasoo raacay, mashaquu kaasoo raacay. inkastoo dadaasho oo si kasta u dadaasho ma garan kartid meel alla meeluu kaasoo raacay anigoo kale. inkastoon meel babriga joogoon ka shaqeynayo, haddana ilaahay amarkiisa aada baan u dadaalayay. hadday mask noqoto, hadday golofis noqoto, hadday dharkoon markaan imaada iska wada maydha noqoto, jidhmayr badan ay noqoto, aada baan u dadaalayay. waxaana dhici karta inuu adoonan is ogeyn baba jidhkaaga ku jiro. markaan waxaan ahay dadka inta badan allergy-ga badan leh, xataa maalinan snap ka lahaban allergy-ra hadduu kugu dhaco waxaad moodaysaa. marka qof dadka asmada leh iyo dadka allergy-ga leh iyo kulli wixii maadaama uu respiratory-gii uu dagaal ku soo qaadayo meeshii hab neefsigii buu dagaal ku soo qaadayaa. marka waxa weeyaan ma garan kartid waxani meeshaad ka soo qaaday.
bahalkan kugu dhaco ama aad dareento inaad leedahay symptoms ama calaamadihiisii aad leedahay ama aad xanuunsanayso qofba meel buu ka taagaa baa la yidhi. Dhibaatada ugu weyne dadka soo gaadhaysa wax weyaan meel aad ku hagaagto ma helaysid, iyadoo ma dhakhtarkaagii baad u tagtaa, dhakhtaradii wada xidhan yihiin, xataa dhakhtarka kuma marka waxaan doonayaa inaan step by step idinkaga faa'iideeyo sidii horta xaggii dhakhtaradii halkaad ku hagaagi lahaydeen, iyo haddii bidinkeeda leeyahay calaamadihii aad ku garan lahayd ba halkani xataa adigoonan test iyo waxba iska qaadin baad garan kartaa inaanu jirkaagu caadi ahayn, inuu waxni duri ka badan yahay oo aanu duri ama hargab nibasadu u yaqaan aanu ahayn. Marka waxa weeyaan insha allah bidnillah alkarim waa yarataa taaban wax walba sida aad ugula hagaagaysin, because experience baa dee maanta iga soo martay. Frustration badan buu leeyahay, anxiety badan buu inda xanuunkaasi markaa aniga madax xanuun dad badan buu dadka qaarkii ku ridaaday kulli dad badan uu ku dhacay baan markaa xiriir lalahaa. Madax xanuunku iguma horreyn wuu igu dambeyn doonaa, laakiin waxyaalaha ii dabka gashay waa shubanka jir xanuunkaasoona kala joogsi lahayn iyo qufac markii dambe bilaabmay. Qufacii wuxuu noqday waxani markaa neefta kugu dhejinayay waa qufaca, because hawadii ma galayso, dhuuntaadii hawadii ma galayso, sanka animka ka neefsanaya hadday layr yari gasho halkaa taabto waxaan qufacayay sida wuxuu naqaska kugu dhejinayo oo kale, xamaasiga yar ee yareed odhanaysa ee naafta taabanaysa ma jirto, waad ku kala guuraysiin, maan xamaasan karaynin. Sidii caadi aad yaro dhowraysunba nafta ayar baad u dhowraysaa markaa nafti, because ma doonaysid inuu gaadho sambabadii iyo uu ku gaaro oo xanuunkiiyo daalkii naqaska kugu dhago sidii waxaad adigu wadka ka iska celcelin karaysa. Markaa waxay igu dhacay jirgaraac ka bilaabmay bowdooyinka, kubabka gacmaha, cududaha, laablaabyada oo dhan, jirgaraac badan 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 oo sidii markii fluud igu dhici jirto kale. Markaa saar malaha waa fluu, ilaan wixii baan diidannahay xanuunkii xumaa baan diidannahay, waan iska diidanayo waxaan lahaa fluu baa malaha kuhayso, waa kan jirkii ku garaacaya. Waxay igu dhacay qabow badan, dadka halka xumada badan ka sheegayaan qabow badan baa igu dhacay inaan ilkaha isku garaaco oo jirkoo dhani. Saddexdii saacadoodba Tylenol baan qaadan, iyo Tylenol-shan iska sii diyaarsaday, baashii xumadaan diyaarsaday, xumadaydu markaa ma badnayn oo boqolka may gaadhaynin ama sagaal iyo sagaashan ma gaadhaynin, laakiin jirgaraac saddex saacadood markuu dhaafaba jirkiiba sidaasaan iskula dhacayaa, lugihii baan isla dhacayaa, laba cishaan sidii ku jiray sabti iyo axad bay ahayd. markaa dhibka ugu weyn waxa weeyaan dhakhtaradi waan ka cabsoonayn oo adiga arkay waa lagu wada dhimanayaa, iyagiibaa dadka dilaya waxbay gelinayaa. labadii cisho markaan sidii jirku ii garaacayay subaxdii dambe waxaan helay dhakhtarkaygii caadigii, waxaa ugu wanaagsan markaa qofku inuu dhakhtar caadiyahu dee ku hagaagi karo, inkastoo waxyaalo badan imika laga qaban karen inuu dhakhtar caadi ku hagaagi karo. dhakhtarkaygii baan wacay, ma jiro xafiis la tegayaa, facetime buu ii soo galay, wuxuu igu yiri rooday waxaad sheegaysa waa fluu. hoostan ka yara farxay, markaa wuxuu igu yiri waxaan kuu qoraya antibiotic iyo teraflu, farmasiga kasoo qaado, meelaha la iskaga taskaraynayo covidkana tag, kaana iska soo taskare. dawadii baan soo qaatay, taskii waan soo maray, gurigii markaan imiday waaba la iisii dabgashay. waxyaalaha kale iigu xigay aniga waxa weeyaan diarrhea, waxaa igu dhacay shuban badan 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 oo unbelievable, laga hadli karaynin, shuban badan baa igu dhacay. shubagii waxay raacay matag, matagii waxay raacay indho xanuun, indhaho xataa dushaas kaa xanuunaya oo aad markaad gacanta ku taabato ku damqanaya ii raacay. marka aniga oo kale sidai igu bilaabay waxaan leahay allergy aada u fara badan baan leahay, oo had iyo jeer waxaan la bukaa allergy. marka markii waxaani la sheegay ba waan cabsooday, flowyadii ma goblantaa la yidhi, waan iska cabsooda, waxaan lahaa uun waxaani hadduu kuku dhaco awalba gurigaad ku xanuunsan jirtay armu kow kaaga siiya, geericidina ma diidana, waa xaq, waa waxaan la huraynin, cudur iyo caafimaadna ilaahay baa keena. horta number one in ilaahay aamino oon aaminaada ilaahay aan aamino, laakiin nafti baa iska jilicsan oo iska didaysa. halka newska ka daawano maalin walbaba 700 baa dhintay iyo 1000 baa dhimatay. marka sidii aan isaga baqaayay saddex ishaan iska daba shaqeeyay anuu calaamadahan isku arkay baan horta idinku horeysiinayaa. marka calaamadihii iigu horeeyeen anigu isku arkay wuxuu ahaa qufaca yar anigoo iskale, oonan dhuuntuna aad ii xanuunin ama cuncun badan aanan lahayn, ayaa waxa igu soo booday.
marka waxa weeyaan dib badan baa jirta systemka Mareykanka, gaar ahaan systemka Mareykanka waa broken. Meelad ku hagaagaysaa ma jirto, meel aad u ciirsanaysaa ma jirto, dhaqtaradu waa naga ka wada cabsoonayna, qofkii ma garanayaan sa ula dhiil gareeyaan in lagu dalooliyad ka baqaysaa. Laakiin mar baan gaari baday desperate on it bis, waxaan xanuuni hadduu ku hayo wixii ku dalooshanaya ha ku dalooshado. Haddana Ilaahay baa iiga digay oo waxa weeyaan waan neefsaday, aqalkan iska joogay, halkaasaan isku isku daweynayada Ilaahay baa i daweeyey. Weli amna carafta uuri sidaan u dareemayo, laakiin wuu iga baxay intii ma jirto dhibkii weynaa, waxaan dareemayaa inuu iga dulkacay. Marka dadkii maan hadli karayn, xataa ma hadli karayn oo dee telefoonkii ma hadli karaysidoo markaad hadal istiraahdaba qufac, waxyaalaha kaloo ku xanuuninay, kelyuhu ku xanuuninaya, rubadku ku xanuunaya, beerku inuu kaasoo dhacayaad moodaysaa. Qoladii aan taska kasoo galay, ilaan waxa doonaysaa in lagu idhaahdo waxaan kuma hayo ayay naftaadi sugeysaa. Qoladii aan taska kasoo galay, sida I think dad badan ba dhibaatada ka qabsan doonto, waa la ii soo jawaabi waayey telefoonkaasaan qabsadaa, waan bukaa, bastay baan hay, guriga caruur baa ii joogta, maxaal waa lagula soo hadlay, waa lagula soo hadlay, waabad ka go-odayba waqti lagula soo hadlaba waad ka go-oday. 10 cisho markay marayso, mi 7 cisho bisha 13-kii aan taskii hore maray, 19-kii ayaan waxaan tegay meel emergency. Tan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo qoladani, reer Houston ee Houston ila degan, meeshan bahalkaasi signature 24 waa emergency. Dhowr meelood ba Houston kaga yaala, kii baan tegay, x-ray baa laga qaaday, way ii sheegeen markaaba inuu bahalku yahay, way ii sheegeen because sambabkaygii baa waxaa laga helay pneumonia yar laga helay. Marka waxay igu dhahdeen definitely waan hubnaa waxa ku haya inuu COVID yahay. Marka moogaanina meelahaasi emergency signature care 24 hours emergency-gaasi aad buu ii caawiyey. Wixii bay iga eegeen, markaasaan dhakhtarkaygii ku noqday oon ku idhi, waxa laygu yidhi positive baa tahay bahalkaasaanu ku haya. Marka wuxuu ii soo qoray antibiotic forte ah, dawooyinka waxaan rabaa inaan si gaara iyo waxyaalahan kale remediga aynu ka shaqeynayna aan si gaara uga hadlo. Laakiin ta ugu muhiimsan horta waxa weye inuu qofku og yahay halkeed ku hagaagtaa, meeshee tagtaa, halkeed isku taskaraysaa. Marka meelaha 24 hours-ka dhakhtarkiina primary physician-ka waa inaad sii ogaatiin, aad u sheegtaan sida wax idiin hayaan. Kuwii markan adigu ogaaday dee naftii aqbashay xanuunkina, dee waa la ii sii dabgasho. Habeenada qaarkood mabaan neefsan karaynin, dhibaatooyin badan baa runtii kusoo gaaday oo waxaan idinku qiyaasa maanta. Marka qofka koronuhu ku dhaca xagga kale nadaafadda sariirta oo kale, waxa weeyaan qofkii wuu dhididayaa, dhidid badan baa kaa baxaya. Marka labadii cishaba inaad darka dhan wada bedesho, barkimooyinka, furaashyada, wuxuu dhan aad bedesho ood iska dhaqdaa, aad ba u fiican yihiin. Hadday guriga cid kula joogto inaad ka ilaaliso runtii waa muhiim. Bag, trash bag haddaad soo qaadato, dharka ku rido, mashiinka ku maydha, mar hadday mashiinka galaan biyo kulul, ma fidayo bahalkii, ma fidayo. Intaan ka akhrinay, istadiyumaan ku jiray. Marka dharmaydhkaasi aada buu muhiim u yahay, inuu qofka qolkiisa yar iyo wixiisaas iyo wada nadiif ahaadaan aada iyo aada bay u tahay muhiimad aada u muhiim ah. Kolley guriga hadduu soo galana wuu jiraa. Aniga faamiligayga ahafanada mumbar uu igaga dhacay, laakiin wax aniga igu dhacay wuxuu dhow toona ma qabo. Qufac aan ahayn, waana positive in la kala fogaado ood qofkii de karantiin uu ku jiraana inta muddada u dhammaanaysana aad bay muhiim. Markaan kastay aada u adag tahay, marka welibaad aadka u bogto ilin ma neefsan karaysida, waanaad sambabadaadii kala furto ood neefta xajiso. I don't know intaan xajin karay iminka ma garani, laakiin maalinta waxba ma xajin karin. Marka inaad neefsato oo haddana sii dayso oo dhowr jeer ku celceliso ood breathing exercise kaas aad samayso, aada bay muhiim u tahay. Qufac inkastoo maaragtay marka hore de qufac aada u dhibaato badan yahay, marka dambe qufac iska keen baaba lagu leeyahay. Oda marka dadku igu dhahan weli waad qufacaysaa, waan u baahanahay because sambabadiiba kuu kala furaya, sambabadiiba qufacani kala furaya, weli exercise ku jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aada baad u mahadsantihiin intiina taageertay, intiina abjoogsatay, intii noo ducaysay, intii wax noo soo karisay. Aada baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin caawiyo. Be careful. Allahumma salli ala Muhammad. Marka waxa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idin kaloon idinku waaninayaa bahalkani waxa weeyaan waxaanu Ilaahay keenay.
waxaan u malaynayaa inuu qof walba taabanayo uu qof walba gaadhayo wax lagu kala baxsado maaha, horta inloo dhawaado maaha, inloo dhawaado maaha, laakiin in lays caawiyo oo layska warhayo oo deriskiina ka warhaysiin oo qofka xanuunsanaya aad ka warhaysiin waa arrin runtii aada u muhiima, because waxaa jira dad keligood guriga jooga oo xataa wax yaro cunaan aanan haysanin. Markaa qofka haddaad telefoon u dirto ood wax yaro soo kariso ood aqalka hortiisa u dhigto, dee ajir baa kuugu jira intuu qofkii walaalka aqalka keligii dee intaan wadkuba gaarin gaajo ugu dhiman lahaa. Midda kale xagga nadaafadda oo kale, sidii markii horeba la inoogu bilaabay, aad bay karoonahani nadaafaddu ugu muhiim tahay oo dee aada baa loo brisaaskara in aada laysku nadiifiyo oo nadaafadda laga shaqeeyo, gacmo meydhka laga shaqeeyo, weji meydhka laga shaqeeyo, dhar meydhka laga shaqeeyo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, xanuun xun baa yimiday, ilaahay hayna caawiyo, ilaahay hanaga korqaada, ilaahay adduunyada ha inooga maydho cudurkani aan loo maciirsadaanka ah. walaalahaygii soomaalida wixii i dhageysanaya soomaaliya joogay waxa weeyaan u dhagan nuglaada, waanada dhakhtarada, waanada wacyigelinta u dhagan nuglaada. intaad isdhowri kartaan isdhowro, ilaahay ha idin dhowro, inagana allah naga kor qaado. dhib weynoo adduunka kusoo kordhay weeyaan intii u dhimatayna allah u naxariistay saan uri, inteena kale inaga nagu dhacayna ilaahay ha naga dhammaystiro isaga weyn waaxida inta ka badqabtana ilaahay uma keeno. waan idiin soo ducaynayaa, ducada noo soo wada aada bay muhiim u tahay, ducadu aada bay muhiim u tahay. aad baad u mahadsantihiin, ilaahay ha inaga wada caawiyo, karoonana ilaahay ha inaga kor qaado. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. qofkii su-aalo qaba waagwaad ila soo xidhiidhi kartaan private insha allah. xagga nadaafadda waxaan idinka digayaa anigu sida dadka sidayd oo kale allarjiga badan leh ama de bahalkii ku dhacay ee weli ka baqaya inuu nakhasku ku dhago. horta bahaladani muraayadaha lagu masaxa iyo bleachka iyo wixii khatar kuu geyn karaya ama nakhaska kugu sii dhejin karaya iska ilaaliya. bahashani haddii la helo suuqaba laga helo waa la waayey. aada bay muhiim u tahay, aada u wanaagsan tahay. waa iska warqada iyadu ma laha, dawo adag ma laha, oo bahal adag ma laha. markaa telefoonka aada isticmaalaysaad ku masaxaysaa, albaabada nobskoodo kale halka laga furo kalebaad ku masaxaysaa, gacmahaagaasaad ku masaxaysaa, meeshaa taabataad ku masaxaysaa, toiletkiibaad ku masaxaysaa, adigiina kuma geysanayso. ha isku dhegaysanina ninkii taram ee lahaa bahasha, han isku shubno, ha dhegaysanina. markaa bahaladaa laftigooda dhulka lagu nadiifinayo khatartooda iska ilaaliya, yayna nakhaska dib idinku dhejin, idinkoo soo ladnaanaya haddii qof ku caawinayaa jiro oo daaqalkiina. waxyaalahan marka waxaan idinku sheegayaa waxyaalihii iigu reliefka badnaa ama i caawiyey ama aan ku dareemay nafis aan ku dareemay bay ahaayeen xabasooda ooyashaasi oon jirhka marsanayay ama in yar afka ku dhibicsanayay aruurtiiyo habeenkii. halkan waxaa iigu jirta filfil ridqan, filfishaasi ama shahaad ku darsanaysaa. laakiin filfisha iyo toonta iyo sanjabiilka iyo xabasoodada noolnool iyo huruudda sidaan shalay idinku sheegay anigu dib baan uga yara gurtay, maadaama aada qaadanayso antibiotic waana dib uga joogsataa. mid labaadka waxay abuuri karaan gaas. marka hadduu qofkii nakhaski ku dhegayo ama dhakhtarba galaba, gaaskaasi hadhow tooliyo wuxuu keenayaa barashar badan oo hadhow tooliya qofkii soo ciriiriyo oo oxygen-tiisi ku ciriiriyo laftigiisa. middaa waxaa sii dheer weliba qofka hadduu shuban ku dhaco oo kale, dhibaatooyin aada u fara badan bay kusoo gaarsiinayaan. alaabtan kulul kulul ee weliba iyagoo fara badan oo nool nool aad cunaysaa cuntada. horta dadku waxay ku odhanayaan sida awalba marka dadka kale xanuunka caadi ku dhaca, caloosha buuxiya, caloosha buuxiya, caloosha la buuxiya, waa inaad cunto cunta, waa inaad cunto cuntaa. laakiin inay dad badan ay la qabaan mooyaane karoonahani wax cunto la yidhaahdo wuu kaa jaraya, gebigaba cuntada wuu kaa jaraya. aniga siday ku dhacday inta experience-kayga, cuntadoo dhan buu kaa jarayaa, energy ma helaysid. waxaa intaa ii dheeraa shubanka, cuntada shubankiina aad baxdo. markaa sidaa doonto isku qasab, waanaad isqasabtaa ood wax cuntaa ood maaragtay wax isku qasabtaa. laakiin way kuusoo ureysaa cuntada, way kuusoo ureysaa. imika haddii basal la yidhaha iyo haddii toon la yidhaahdo iyo waxyaalihi marka hore aan isku dabiibaayey aada bay ii dhibaan. maanta horta laakiin aada baan u fiican, cuntada way ii soo noqotay, waan cunayaa, waan soo kabanayaa insha allah biidnillaahi alkariim. laakiin 10 bisha ugu horreysay xataa afkayga inaan wax geliyo aada iyo aada bay iigu adkayd. markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anu maanta waxaan odhan karaa waxaan ku qiyaasa xanuunkaasi koronahaas ama covidkaasi ma sharxi karaayo. dhibaatooyin kalaa kusoo gelin, horta abitaydku kaa dhimanayaa, cunto aada cuni karaysaa ma jirto. intaanan xataa aanan soo dhicin
waxa la waxa remedy ee laga sheekeyo dhan waan cunayay xabsooda haday tahay ee toon haday tahay bahalkii haday laakiin markii dambe waan kala reebay dawooyinka xagga dawooyinka hadaan u galo sababtan u kala reebay waxa weeyaan antibiotic badan baa la qoray waxaani remedy ee wada cunayno dhan waa wada antibiotic haday xabsooda huruudi toontii tiiradii wuxuu boon isku day laakiin waan joojiyay si aan dawadani ay wax de aanay isku khilaafin labadii antibiotic insha Allah inta kala noo waanidin si yar wada doona wan yar nasanaya wan yar daldala insha Allah ka waraynina waxa kalood maqashino aad looga sheekeynayay waa dhagayar baalkani waa dhagayar anagu heel dhagoolaan idhaahna dhagayar qorfa dhagoole qofba siduu yaqaanaba dhagayarahaasi aad ba looga sheekeynayay aniguna experience kayga marka baalkan aan waan ridqay mashiin baan gashay waka halkaasii ku jira halkaas aan ku shubtay een marka een experience kayga aniga waxaan ku arkay bahalkaasi waxaan ku shubaya biyo kulul kulul oo faxaya ayaan baaquli ku shubanaya midisti dabadeedna bahalkan oo isagoo budadii baan in yar ku daraya markaan ku daro waan isku uuminaya tuwal culus baan istul saariyay wixii ugu faa'iidada badnaa intaana qalka isku uuminayay ama isku daweynayay kaasaan u arkaa because cuncunkii buu kaabiniya wuu ku qoyinayaa wuxuu samaynaya ma garanayo laakiin mar alla markaad bahalka xidato aad marsato aad isticmaasho relief badan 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 baad helaysaa isaga laftigiisa sidaa ula socdo okay marka inta waxa dheera bahashan waxa weeyaan waa bahasha lagu eego oxygen levelka maadaama aanad joogin dhaqtar oxygenkii ka eega naxskiina kugu dhagaayo fingerka baalkan soo yibsaday marka baalkan heart rate kaaga iyo oxygen level kaaga ayuu sheegaya marka hada oxygen level kaaga hoos u dhacdo google garan kartaa de marka hoos u dhacayntu yahay baalkaas inay ku agtaalo weeyaan ama habeenkii si aad haday de oxygen kaaga dhaco oo adigu yeerato dhaqtarka ama emergency ga marka baashaas waa very important target baan ka soo iibinay of course baashaan waa baashii xumada waa inaad haysato waliba caruurta haduu idinkaga dhaco oo dhan xaashiintoodu dhiibto waa inay log sameeyaan log oo kolba saacad bayntay xumadoodu ay jirto ay qiyaasaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee guriga ku haysan karto labada bahalba ku jira xagga caafimaadka bahalada kale waan idin sheegayana dhinac kale aan idinka sheegi laakiin aqalkiiba isbitaal buu noqday halkan waxa kale oo yaala humor fire bahalkan waa humor fire ma bala garaysna imika laakiin waxaad ku shubaysaa biyo biyahaasi ama fix yar baad ku darsanaysaa ama bahashii baad ku daraysaa magacalahayn maxay abu faas ama bahalar yaroo loogu talagalay baa jira ood ku dhibcinayso marka bahashana waxay faa'iidadeedu tahay aqalku oo dhan bay waxay ka dhigaysaa qoyaan aqalkay qoyaan ka dhigaysaa marka eertii qolka ku wareegsanayd ayaa dee sankii kuu qoynaysa maadaama bahalkan uu hunguriga qalalinayo oo jirkaagii oo dhani qalalayo bahalkaasi kolba biyaha xataa biyaha markaad ka shubayso waad arkaysaa inta uu dhibaato geysan uskag iyo siigo uu ururiyo hoosta ku ururiyey waad arkaysaa markaad biyaha ka bedelayso marka humor fire farmasiyada laga helaa Walgreens CVS humor fire kaasi aad buu muhiim u yahay inuu qof marka qofku marku cuntada ka go'o kolay waa inaad raadisaa waxyaalo kale oo de ku soo kabta jirkii oo de isku qasabto marka anigu waxaan sameeyay horta waa inaad biyo badan cabto maadaama antibiotic-na aad qaadanayso jirkiina fuuqbaxayo de qofka shuban ku dhaco fuuqbaxa waxa ka daran dhidid badan baad yeelanaysaa dhidid aad u farabadan ama xumadiyo ka jabaysa noqoto marka waxaad ka baxayo biyo aad u farabadan marka waa inaad supplement aad ku sameysaa bahalkan aan soo iibsaday marka insure-kaas oo protein badan iyo le nafaqooyin badan bahalkaasi haddaad cabto kulli wuxuun buu jirka usoo kordhinayaa waxaan aad u cabaayay Gatorade iyo wixii la halmaala si ay jirka ii siiyaan biyo waxaan cabaayay vitamin waters kaasaan cabaayay intaaba waan kuleylinayaa xataa biyaha cadaanka ah waan diirinayay because wax qabow ma cabi karaysid ka waa inay waxyaalahaas guriga ku yaalaan gaar ahaan bahalkani aad buu ku nafaqeyn intaa waliba waxa ii dheeraa fiitamiinada horta bahashan meel kastood kasoo heli kartiin malaha suuq imka ku yaraatee Thailand waa inaad soo qaadataan aanu meel laga keenay ma garanay laakiin waxa la yidhi bahalada ibuprofen kala hoodhan sida adfish oo kale dhibaatooyin kale keenaan marka Thailand oosho aad bay muhiim u tahay inuu aqalka idin yaalo ta caruurta iyo ta naftiinaba waxaa kaloo qaadanaya vitamin E
بان قادنيي وحن قادنيي فيتامين دي وانت اد بو حوغو تران با ليري ماشي لغا كينا ايغا او وحن قادنيي فيتامين سي marka intaas oo dhanba waxaan u maleeynaa de jirkaagi way soo kobcinayaan oo ay ku siinayaan ay kugu nafaqo ama ku gelinayaan ama immune system kaagu inta hoos u dhici lahaa way soo kabayaan marka fiitamiinadaana de qofku hayowna raadso qofkii aanu ku dhicinoona guriga dhigo caruurta u dhigta naftiina u dhigta hadii ilaahay raahdo horta meedhasho badan buu garaya qofka koronuhu hayo biyo kulul bad hadii jeer ku jiraysa hadii aad ba tab leedahay sixnigiina sixankaas aad biyo buuxsanaysa waxaad ku darsanaysaa salt epsom salt and what isku dhaxradinaysa weli waxaan idin ka digayaa dadka u dawaqada ku abuuro koronuhu dawaqada u keeno hadaad biyaha dhex gasho wiig baad noqonaysaa marka waa inaad aad iyo aad iyo aad isku ilaalisaa marka aad biyaha kasoo dhex baxayso inaad madaxa dhulka ku dhufato oo aad silbato ama wax arki weydo marka waa inaad taxadir badan samaysaa biyahaasi hadii aanad ka lahayn shower kulul maalintii 3 jeer 4 jeer baad maydhanaysaa sibeena ku caawinaysaa marka aad maydhato jirkaaga madaxa laga bilaabo ilaa lugaha habsooda oo isha sad ismarinaysa halkii lagu yiri waxa ka haysa pneumonia iyo halkii beerka ku xanuunaysay babahashaasi okay tamha ku xiga habsooda dhisha inta lagu wax habsooda oil habsooda oyashaasi meel yar baad ku shubanaysaa because ma rabtid inaad de kolba farahaagi ula tagto hadhow toleeyada laftigeeda contaminated noqoto iyadoo dhalada ku jirtana waan haystaa marka iyada laftigeeda waxaan ku shubanayay furkan wax yar aroorti markaan tooso inta horta milix iyo vinegar baad ku sameeyaysaa aroorti markaan tooso wax yar baan afka inkastoo necbahay laakiin nafti way igu khasabtay intaasan ku shubanayay taa waxa dheereyd ba halkani Q-tipka ba halkani u dhagaha ku sameeysano cudbiga yar baan milshii saliid yar galinaysaa sankaad gashanaysaa sanka waayo waxa weeyaan aad buu dadka sanku xanuunayaa sanku aad buu ku ololayaa waxaad moodaysaa ilaa laba dab oo naar ah sanka lagaa suray markaasi uu qooyo oo uu meeshii ay relax u noqoto iyadana taasina waan marinayay kolba waxaan xasuusanayaa hal muhiima oo aad u muhiiman xasuustay oo gabadh respiratory therapist ah oo dhaqtar ka shaqeysa my best friend ana ay ii sheegtay bahalkan markuu kugu dhaco dhabarka hadaad u jiifsato oo aad sariirtaa u jiifsato markiiba sambabadii de biyo gelinayaa oo waxa loo diidan yahay waa in sambabadii biyo ka galaan marka waanad laabta u jiifsato laabta inuu qofku u jiifsado waa muhiim xataa marka dhaqtarradu waxay bilaabeen dadkii oksijiinta lagu ridayay in la filib gareeyo oo dhinac kale loo rogo newska ama ka daawaday ba gabadhaasina way sheegtay marka isku day haduu bahalku ku hayo inaad inta badan laabta u siixato waxaad u neefsanaysaa si fudud baad u neefsanaysaa sambabadii jiifi lahay biyuhu gali lahaana ma galayaan baa la yiri marka aad bay muhiim u tahay inaad laabta loo siixdo aad bay caawisay waan ka siixanaya habeenada qaarkood marka taasina xabad kale oo muhiim ah oo ni loobi weeyaan love you guys waxa cajiiba sida aynaan weli serious ugu qaadan arrintan sheekooyin cajiiba ayaad maqlaysaa waxaa laga sheekeynayay nin isagoo og oo loo sheegay in xanuun ku dhacay maqaayad uu turub ku ciyaari jiray tagay oo iska soo ciyaaray sideed ka mid ah asxaabtii turub kala ciyaari jirtay way dhimatay isagiina iyadoo leeyahay wuxuu ku jiraa dhakhtarka ayaa iigu dambeysay bal walaalayaaloo ka fikira arrintaa ilaah baan idinku dhaashay bal qofka isagoo og xataa markaad iska shakidayba tahay inaan aadin xataa marka lagu yiri haba bixina haddaydaan ceeshadiina doonanaynin oo aan emergency jirin haba bixina ayaana ahayn inaad baxdo adigoo iska shakisan amaba laguu sheegay oo lagu yiri waad qabtaa oo baxay bal ka war soo lama midid dadka inaad adigu laysay intaa toori qaadatay inaad halbowlayaasha goysay ama intaad xabad qaadatay inaad toogatay maxay kaga duwan tahay waa laguu sheegay xanuunkani dhadhli inuu yahay sida weliba xanuunka badan ee uu dadka u dilo iyo sida foosh xun ee uu cidlo qofka ugu dilo sida dayaca iyo balanbalka wadata ee uu dadka u dilayo waay maxaad dooni marka adigoo ama is-og inaad qabtid iska shakisan ama laguu cadeeyo lagu yiri aad qabtaa aada baxdid oo dad masaakiin aada dhex gashid maxayna ka siiya maxayna ku dhacay maxayna ku dhacay anigu ma garan karayo waa london sheekada leeyahay ninku meeshuu turubka ku ciyaar jiray buu tay
وأتالي سودا كلافت إنهم بقى إلى سو هذا الشيء وحي يقول تري very excited way فرح سنت هاي وحي تري هبرير شيء كان دوني أنا كوشي جو هبين دويد وسير بان عسومي وحمر وحنو تجني عسومات عجيبة إن أنا سكود عيبا كسوعك أنت شيء كذا أي شيء يسو فرح سنت هاي وشرح شو مالها كور أنا جا مسكح ذي دي وحي كون مشغول سنت هاي يا واد بحضي يا عسومات وسير بيدين يريا ضد بدن بيسوي ميا بس كحد يدوي حاسك مشغول صنده ضد كم إذا ما دحدي لما إذا ودن كأيا وحاسم يعني ويريا ضد سوي يريا قريا كل الدول يا ملك كل الدول كيمين يسوي ما دانا وفضل عنانا وذا باشالانا وذا شاكيستانا وذا كني يكليش وقتي ضد العسماء وضد ملك كل الدول دكان العسماء اللي يسوي ما دين كتيرنا ما وقتي وحن كتيرنا لباشالو ما وقت ساعة سبع الوترة we're hypocrites الله لا يوحي إنه سمين إنه يسموجن that can one thing بالوش يجي ده كان لورني هسميننا كوي وحمام ولا يبا ده كان يجونا وحي دوران كسميني محينا قصية محينا وجو عنا إنه يسود قلافنا هدي هذا اللي بعده كويس توم حضرت عشانا ده كلنا اللي بعده داسي بابيسو محينا وش على هنا وحبينا جهلين حينا كسيا سومالي حينا كسيا إن مرد اللي يرى بايلا سواح الله ومال وذا تشوغو ومركاسا كولي بحايد وذا دقا ماشي مياد وذا دقنتين باي بتشوغن ما هي درس بارنا هاي درس بارنا بحان كولي ده هاي اسكو قولي هدا إذا دقنين هدا إذا اسكو قولي دقنين اسكو مالك سو توسين ومركا حدا وحقبتين لي هدا كلابا اسقاط سي سبا ما هاينا اسو تكتان أما درس هذا ما هانني صدح لي ناسي مركع كلا تكتان مدبها دو دونو وحسيق هذا يقرق يكل النقض ضد وين ومساكين ضد سكحن وسنة يأكل هذا وسوق هذا مركع محا فكر كاني كل عين محا قلب جاني مسكح ذن إلى هي نسيه محين وجاكش قيسين لنا محين قسيا use your brain مسكح ذي إنه استعماله توسع وحول بسيطة نقول هين ولقي واحد نبعان شري نب ملاقيه عادي سكنك لما ذاك المدود قاعد بنا نبع نب ملاقيه عادي سكنك تبتي بين بتاعنا وحول بسيطة نقول هين نب ملاقيه عادي سكنك لما ذاك المدود بنا نقول شئني ولا تسامين ديدنا بيننا فكرنا ديدنا بيننا فكرنا الله حق هين تسو سو مالي بعد ذي روح بكاري مايان هدي حنوم كان سيدا وسي السعودية إن بقى إيش هاي مقدشو وحيري مالتي ويرت هاي دور بقلق فوادي متى بعد وقتين هدي نساق وسي سعنا حبينا كاري مايان الله هينا كلا شيء الله هينا كلا شيء إلى هاي سو حيري قفان سو يستدلينا نقوم تدلين دول اللي جايس كقاعدة وإنت حنوم كاني أما دول له هليو أما بل وحون كلا يراني يعني كلا دقيان إسقرورية إسقرورية هاي سكلافننا إلهي كبقى خيري برواقع لبن رجيني نبدأ الله حقا هينا تس الله حقا هينا كرانسي